بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جيكي أو تاريخ دي بلتمي سديد بلتمي لما دمر كن لباتي كيور ولما جيك أنت نسكو كوي ورسا عفدات ما جيك أو يأتا تاريخ دي تمي سديد ديزمبر لما دمر كن لباتي كيور ولما أنت نسكو كوي لما أنت نيرا در هير كونفر كربيت يا أخو سايان أفتوكي سالي درد هاي لنجي سيدي شيخ مكتار رو ألي ومنصور afduukaas oo jarsli muddo 7 sano ah wali bana dhalinyaradaasi hoosahayna afduukaasi iyo Omar Mawun weden quraan akhris yon ku duayeen u fulb oo nay dhibaatadaasi saameeyti ama waxyeelan dirsati iyo oo nay ilaahay ku baryaayeen u fulb oo ka geeriyoodi dhibaatadaasi oo ka dhidi magaalada Baydhabo in ilaahay jeeyo jannatul firdawsa tumisa diidi December lama di kun iyo tumisiyad wali baahay tahay maalinyo burburti rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed dhalinyarada iyo oo weheladaayaan dhamaan bulshada kale ee magaalada Baydhabo mayba isla goradeena ama biyoonta baaban ku jeediyaanaha mas'uuliyiinta maamulka iyo aan dawladda federaalka ah mayba injeeriyaana ina la dhigi mustaqbalo ayuu mas'uul waan la sii xurriyadis waan u sii diban hala aan ka tartama sanadaha taas oo dhan siyaasada dalka wali baan tamay lahay baahatan ku sii jeediyana dhammaan oday dhaqameedada bulshada reedka iyo nahay oo fulb oo ka dhalan deegaanada Koonfur Galbeed iyo waxaad aan dhibaatadaasi waan lingeysidi Mukhtar Rowale oo Mansuur ugu dambeyn wali baan tamay baan ku jeediyana dhammaan madaxda dalka haan iyo labanada federaalka ee matalow Mukhtar Row ee reer Koonfur Galbeed la talayaan iyo ku hadalan waan arintaasina iyo hay'ati arin dhibaato ka ah bulshada reer Koonfur Galbeed gunaanad kamay buu markay may balis la goraday in la dhigi Mukhtar Row ali oo Mansuur waan iyo oo jeediyaan baaq dhamaan shacabka reer Koonfur Galbeed Mukhtar Row ali oo Mansuur wali baan baahana shacabka reer Koonfur Galbeed iyo oonahay si oo ka baahayeen hawada silimada may baan baahana shacabka reer Koonfur Galbeed wallahi tawfiq waan nasi.